wadan kasta dadka ku dhaqan waxay leeyihiin dhaqan u gaara kuwaas oo badanaa ay ku dheehan tahay isla markaasina uu ku qotomo dhaqanka ay haystaan diinta ay aaminsan yihiin ama ay haystaan waxa jira wadamo ay ku nool yihiin dad kala diina kala dhaqana kala habdhaqan isla markaasina laftirkoogu isla yaabaa haddaba dadku waxaan halkan kuugu soo gudbin doonaa dhaqamo dhowra waa kuwa ugu la yaabka badan dhaqamada caalamka ka jira ee dhanka guurka daawada halkan waa jasiiradda Greenland qoyga dalka Mareykanka dadka ku nool baadiyaha jasiiradani waxay leeyihiin dhaqan mucjisa kaasoo ay ninku habeenka arooska uu sameeyo inuu haweeneyda u guursanayo timaha soo jiida ilaa uu geeyo guriga ay ku guursanayo iyadoo ay dadku goob joog yihiin isla markaasina ay xaadir yihiin deegaanka bicha ee dalka Hindiya waxaa ka jira dhaqan ah inuu haweeneyda ay guursan karaan dhowr nin ilaa shan iyo wixii ka badan kuwaas oo saaxiib ama walaal ah waxaana dhaqankoodu dhigayaa inay haweeneyda guursan karaan dhowr rag marka ay ku heshiiyaan iskuna waafaqaan xilliyada ay la kulmayaan ubadka ay dhasho ka ugu horeeya waxaa loogu magacdarayaa ragga ka weyn ka ku xigana waxaa loogu magacdarayaa amaba lagu magacaabayaa ragga ka ku xiga waana dhaqan ku qotoma diinta ay aaminsan yihiin muranna kama imaado arrinkaasi daawada kuwan waa qabiil soomaal lagu magacaabo oo ku nool dalka Itoobiya waxay caan ku yihiin inay dalooliyaan diminta hoose ee afka ee qofka haweenka ah kadibna la geliyo caag markastoo ay kortana waxaa la gelinayaa caag caagi ka weyn waxaana dhaqankooda uu dhigayaa waana dhaqankooda guurkoodana waxaa shuruudu inay haweenada ilkaha hoose maran tahay caagaasina diminta ugu jiro dhanka meherkana gabadhba gabadha ay ka dilaaca diminta hoose weyn tahay ayaa ay ka lacag badan tahay daawada kuwan waa qabiil lagu magacaabo Chali oo dalka Suudaana qaraacistu waa dhaqan ay qabateen dadka xilliyadii hore sidaana ay u qaateen jiilalkii ka dambeeyay waxaana caado u ah in tan la isku meherin wiilka iyo gabadha in wiilka la keeno fagaar ay ka soo xadirayaan labada qoys waa qoyska inanka iyo qoyska inantee kadibna ay soo qaataan jeedal aabaha iyo hooyada dhalay gabadhu isla markaasina ay la dhacaan wiilka hadii uu muujiyo waxaanuna la siin maayo gabadhaasi Anison koonfurta dalka Mareykanka dad ay ugu dhaqan dhaqankooda ayaa waxa uu yahay in ninku uu xado 7 habeen ka hor digaaga ugu badan ee uu ka heli karo deegaanka uu ku nool yahay kadibna uu kariyo isla markaasina uu cuno madaxa digaagaasi lugaha digaagaasina waxa uu ku hor daadinayaa ama waa ku kor daadinayaa sariirta ay seexanayso gabadha uu soo guursan doona dalka Scotland waxaa ka mid ah dhaqamada mucjisada ee ka jira in aroosada la dul suro ama lagu tuuro ama lagu daadiyo wax kasta oo uraya sida qashinka iyo cuntooyinka xumaaday kadibna lagu soo wareejiyo magaalada oo dhan maalintaasi dalka China waxaa ka jira dhaqan la yaab leh inay gabadha la aroosiyo oydo muddo bil ah waa dhaqan cajiib leh oo muhiimad gooni iyagoo ugu fadhiya 15 maalmood ka bacdi waxa gabadhaasi oo hinta ku dareysa iyada hooyadeed 15 maalmood ka bacdina waxa oo hinta ku dareysa gabadha ayaydeed ilaa dhamaadka bisha ay wada ooyaan haweenka jooga gurigaasi iyadoo ay u hambalyeeyeen gabadha la guursanayo daawada halkani waa Maratanya gabdhuhu waxay jecel yihiin inay caata ahaadaan marka la aroosayo balse arrinku sidaasi waa uu ka duwan yahay oo ragga ku nool Maratanya waxay jecel yihiin dumarka burburan waxaana guursadaan oo kaliya dumarka burburan mana guursadaan wax dhuuban taasina waxa ay kaliftay in dhammaan dumarku ay isburnayaan oo ay noqdaan kuwo burburan daawada waxaan filayaa arrinkani si weyn ula yaabteen balse waxaanay la yaabiyo mucjiso midna ku ahayn dadka iyo sidoo kale wadamada أدق مدني كتشرا وخضر إسماعيل محمد خضر دنبال مقبهية عالم قبل داستون فور تي في